cafiska cadaalada ka dambay karta wadadku waa isla xisaabtami karaan magdhow ay is siin karaan waxyaabo badan ay ma kara laakiin cafiska waa furaha wada hadalka iyo heshiiska hadii aan is cafino faa'iidada ugu horeysa ee aan helayno waxay tahay caafimaad nafsi ah aniga curadkaygii oo cabdirasaaq ismaa cabdullaahi la yiraa oo ciidanka booliska ka tirsanay oo saldhigga hodol oo beriga lambar 4 ku yeelay ka tirsanay waxaa dilay hoteelka ka soo horjeeda ee naasaab lood nin ka tirsanaa ilaaladiis magaciisa hadda ma sheegayo laakiin hortiina ka balla qaadaya inaan diyaar u ahay inaan cafiyo ummadda dhan ee soomaaliyeedna waxaan ka codsanayaa in la iscafiyo waxa leh dadka guuleystayaasha ah markay waayaan jawi ay guushooda iyo halabuurkooda ku soo bandhigtaan isla mugdiga laftirkiisa waxay ka sameystaan jawi ayuu ay u baahan yihiin dadba arrimahan cafiska u arkin ahmiyad laakiin aniga ha aaminsanahay markii naloo soo bandhigay u aragnay inay tahay wax runtii muhiim ah cabdiwali saaxiibkiisna waa dad daraasad dheer sameeyey runtiina muddo ka shaqaynayay marka waxaan aaminsanahay culimmada soomaaliyeed iyo qof kastoo soomaali ah inay mas-uuliyad ka saaran tahay sidii barnaamijkan ku noqon lahaa mid miro dhala mid sii socda mid aan uga soo harno soomaali oo hal ah cafisku waa ka weeyaa hal maalin dhibka aan isu geysanay hal maalin waa ka badan yahay dadku waxay ku su'aalayaan yaa wax cafinaya yaa la cafinaya ma qabiilaa qabiil cafinaya ma sideen muxuu yahay anaga balaankeena ama qorsheheenu muxuu yahay qorsheheenna laydiin fasiri maayo waa saddexdii dokumentari halkaas ka daawateen waxaan doonaynaa inaan ina weeciyogelinno oo waxaad ku daasheen in maalin kasta laydinkaga sheekeeyo soomaali soomaali faquuqaya soomaali soomaali dilaya idin laynkaga sheekeeyaad ku daasheen waa in ka bedelaynaa waxaan ku shubaynaa soomaali soomaali jecel wanaag jecel isu soo dhowaanaya mustaqbalkoodan wada dhisanayaan inku quraynaa idinkuna waxaan ka codsanaynaa inaad naga yeeshaan dhallinyaroy waa inaan dhahnaa jidkii hore halkaanaan ku joojinno nolol cusub aan bilowno sida dadka ficeen ay u nool yihiin aan u noolaanno wixii dhacay waa taariikh aan wax ka baranno laakiin aana xumaanta uga daysanay howlo badanaa bilowdo waaye ma ogeed qabiilaan isdili jirta hey ummaddu qabiil qabiilay isu laysaa kuwii anuunka aan istirna isku baaba'na oon kutad iyo deeq weyna haa kuwiiba hawara haddii kuwii hadda inta oday soo dirsadeen cafisaan rab nanala cafiyo waydan cafeydna ay keeneen anigana inta fiirtayda anugu dad iskama cafiye islantaydee xalwa deeqa aheedoon wax iga cafin haddaan cafiyo anaa cafiska hoose gelaaye aan ka liraa allahu akbar cafis ah cafis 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 maba ha igu soo qaadinaa ku cafis maba yeelayo subxaan cafiska ku diiday inaan wax cafino waa la iscafiya dad iyakaba waa layna waa og tahay inaan iska cafino ceeb miyaa ku jira saddex guruubaan rabnaa inay isku kaashadaan dowladduna dee korka ka ilaaliso ku caawiso waa culimmada culimmada u dhiga fududnahay waa abwaanada iyo fanaaniinta halkaa ku arkayseen iyo wariyaal cilmiyaysan ee dadka ku wacyigeliyo warkooda u gudbiya ummadda waa intaas horta cafiska laydiin sheegaya meeqa ayaa aaminsan waxaan u baahan nahay inaan helno hal maalin
oo aan u cilaansano maalinta cafiska ummada Soomaaliyeed waxaan rabaa inaad gacan taagtaa waa maasanti marashan oo ay isugu yimaadeen bulsho aad u badan ahna bilowga ololaha cafiska Soomaaliya oo ku beegan maanta oo ay taariikhdu tahay 28 bisha 6 2018 haddii Alla idmana sanadka dambe waxaan rajaynaynaa maanta oo kale inaan samayno isku soo bax iyo weliba shacaaro iyo bandhigyo ka fiican midka maanta aan isugu nimid ama ka sii qiimo badan si aan u muujinno hanka iyo himilooyinka rabitaan ee aan u heyno maalintan ugu weyn waxaan ku garab taaganahay shaqada aad wadaan tiimka cafis oo dhowaan ku garab taaganahay meel kasta gobol iyo degmo iyo tuulo meeshii loo baxayna waan idin la shaqaynayaa cafiskuna maaha wax maanta kaliya dhammaanaya ilaahay baa quraankiisa ku sheegay oo yidhi ha la iscafiyo saddex shay aan caloosha waxba la isugu haynin